munaasabadan oo lagu soo bandhigayay buug laga qoray allahow naxariistee suxufigii caanka ee axmed xasan cawke oo lagu magacaabo codkarkii caanka ahaa ayaa lagu qabtay magaalada burce ee xarunta gobolka togdheer. munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida ururada bulshada, xubno ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada burco, aqoonyahan dhallinyaro iyo haween. ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qoraaga buugga la magacbaxay codkarkii caanka ahaa mustafe cismaan magaalo oo ka sheekeeyey maraaxilkii buuggan uu la soo maray iyo waxyaabihii ku dhaliyay inuu qoro buuggani. buugga ku qoran 20 sifo oo qof isku hela uu yar yahay ama waan is odhan karo maba jiro oo uu cawka isku hela isagu 20 sifo oo muwaasifaadka bini aadamka lagu qiimeeyo kuwa ugu wanaagsan ka mid ah 20-kaas sifo iyo waxa ay yihiinba buugga ku yaala iyo sida uu isugu helay iyo weliba markhaatiyaashii iyo maraggii dadkii ahaa ee 20-kaas sifo aan ka soo dhex ururiyey hadalladoodii maadaama ay waxa iyo sifooyinka ay ku arkeen oo ay kala kulmeen allahow naxariiste axmed xasan cawke. waxaa buugga ku qoran 4 cutub ayuu ka kooban yahay. cutubka ugu horeeya waxaa ku qoran taariikhdii axmed xasan cawke oo kooban ilaa waxbarashadiisii ilaa xilligii uu ku soo biiray warbaahinta, roolkii uu ka qaatay doorkiisii warbaahineed, sidii uu usoo mulbaxay ee uga soo baxay dhammaan warbaahintii iyo wariyaashii ay isku kacaanka mar ahaayeen ee mar ay warbaahinta wada galeen, siduu uga soo dhex baxay oo uga magacweynaaday, oo iyagoo ay qirayaan inuu isagu ka caansanaaday oo uu ka soo dhex baxay. waxaa ku yaala waxyaabo ku saabsan geeridiisii, aaskiisii, qaabkii uu u dhintay, xanuunkii ku soo booday, iyo weliba ilaa iyo intii uu dhimanayay warbixino ku saabsan baa ku yaala. waxaa ku yaala cutubka 2aad 24 qof ee ka hadlay shakhsiyaddiisa wixii ay ka yidhaahdeen oo quotations ah oo qof walba beej iyo 2 beej uu leeyahay 24 qof. waxaa ku yaala cutubka 3aad barnaamijyadii ugu saamaynta badnaa ee uu daadihiyo. waxaa ku yaala xayaysiiskii ugu saamaynta badnaa, kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey 7-aadkii xayaysiisyadii uu samayn jiray. sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xubnihii ka soo qayb galay, waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen qiimaha buuggani leeyahay, iyagoo mustafe cismaan magaalo qoraaga buugga ku ammaanay dadaalka uu muujiyey. waaxda warbaahinta Soomaaliland kumay bannaan jirin intooda badan inay soo bandhigaan ama ay qoraan buugaag, inta badan inay soo turjumaanuun ama ay soo bulshada la wadaagaanuun warar iyo barnaamijuun mooye. laakiin mustafe, waxaan leenahay caawa waa karti u dheer yahay wariyaasha kale Soomaaliland inuu qoro buug bulshadana la wadaago. runtii caawa aniga ku hadlaya afka warbaahinta, waxaan halkan insha allahu tacaala aan ka ballan qaadi doonaa inaan noqono ciddii ugu horreysay iibsata buugaag, 7 buugna aan iibsan doono. mustafe, aad ayaan ugu mahad celinayaa maadaama uu ruucadaagii Soomaaliyeed axmed xasan cawke uu ka qoray maanta buuggan caanka ah ee codkarkii caanka ah ee cawke. anoo ku hadlaya ururkayga xaruntan dhallinyarada iyo aqoonta burce ee halkaraan ee isaguna qaybta ka yahay, 7 buug baanu ka qaadanaynaa walaalkii mustafe cismaan magaalo oo aan uga dhigayno inay taasi u noqoto runtii dhiirigelin isaga iyo qoraayada kale soo kacayaba si iyagana runtii ay ugu dhiiradaan inay buug kale qoraan. ugu dambeyn xogayaha dowladda hoose ee magaalada burco ayaa ka hadlay taariikhda wariye axmed xasan cawke isagoo qoraaga buuggana ku ammaanay inuu soo bandhigo taariikhda wariyihii ugu caansanaa soomaalida. dhiga buuggan caawa aynu fadhino ee cawke marka u horreysa qoraaga buuggan soo qoray mustafe cismaan magaalo inanka laabtiga u ahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. qoraagu runtii mustafe waxaa laga sheekeeyey CV-giisa oo taariikh dheer oo CV-giisa ku saabsan baa laga sheekeeyey. waxaan leenahay hamigaaga mustafe aad kor u qaaday, kor sii wad. maxamed faarax bile, televishinka Star, Hargeysa.